maraykanka iyo jabaan ayaa isniintii u gudbiyay golaha amaanka ee qaramada midoobay hindisaha qaraar qabiye ah kaasoo ku saabsan in dalalka caalamku ay u hoggaansamaan heshiiska mamnuucaya in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare farintaas oo muuqatay inay ku socoto dalka ruushka Washington ayaa aaminsan in dalka ruushku uu horumarinayo qorshe uu doonayo inuu hawada sare ku geeyo gantaalada xambaara hubka nukliyeerka taasoo haddii ay qarxaan khalkhal gelin karta dhammaan dayax gacmeedyada kala duwan ee fududeeya isgaarsiinta kala duwan oo ay ku jirto tan militarigu ruushka oo qayb ka ahaa heshiis la gaaray sannadkii 1976 kaasoo mamnuucayay in hawada sare la geeyo hubka nukliyeerka ayaa hore u sheegay inay ka soo horjeedaan in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare wasiirka difaaca ee ruushka ayaa ku gacan saaray inay horumarinayaan hub noocaas ah heshiiskaas hore wuxuu mamnuucayaa in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare hase ahaatee ma mamnuucayo in la horumariyo hub la geyn karo hawada sare qaraarkan qabyada ah waxa soo wada jeediyay dalka keliya ee isticmaalay hubka nukliyeerka oo ah Mareykanka iyo dalka keliya ee loo isticmaalay hubka nukliyeerka oo ah Jabaan waxayna dalalka caalamka ugu baaqeen inay mamnuucaan in hub la geeyo hawada sare sidoo kale la mamnuuco in la sameysto hub hawada sare la geyn karo Isxaaq Cukaashe CBI TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121